soonka waxaa lagu farad yeelay waa dadka muuminiinta ilaahay aaminsan ee aakhirada aaminsan ee jannada aaminsan ee naarta aaminsan ee malaa'igta aaminsan ee kitaabka ilaahay jalla wacala iyo ambiyada ilaahay soo direena aaminsan dadkaasaa lagu farad yeelay maaragtaana bisha ramadaan inay soomaan markaasaa ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii alliya nebi rumeeyeyow kutiba calaykum asiyaam waxaa laynagu waajib yeelay asiyaam maalinkeegana bisha rabadaan inaad soomtaan baa laynagu farad yeelay innikoo keliya maahina buu ilaahay leeyahay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum kuwii inaga horreeyaba sidii loogu farad yeelay baa innikana laynagu farad yeelay baa ilaahay yidhi oo amarkan amar innika keliya inii gaara maaha min ladun aadam calayhi salaam laga soo bilaabo ilaa joogadiina maanta innagu adduyada aad joogtaan wixii dad mu'miniina muslimiina adduyada soo maray soonka waa laga wada rabo inay soomaan waa lagu waajib yeelay taqwad baa laga dhaxlaa soonka lacallakum tattaquun baa ilaahay yidhi deedna markaas aad soontaan eed waajibka ilaahay nagu waajibiyey inaad la timaadaan marka waxaad mutaysateen ood mudan tihiin inaad alla ka yaab iyo alla ka baqaad yeelataan iimaankii iyo taqwadii dhexdooda ayaa la dhigay camal kasta oo saalixa taasiir buu leeyahay saamayn buu leeyahay salaadda ilaahay markuu ka hadlayo saamaynteeda waa kii lahaa ina salaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar sifada salaadda lagu yaqaano waa maxay qofka maaragtaana munkarka iyo xumaantay salaaddu ay ka reebtaa iyo ka dhex saartaa xajkana sifo ayaa lagu yaqaanaa sifada xajka lagu yaqaano waa maxay man xajja falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmin waladadtu ummuhu min adunuub ninka xajiye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee xajkiisa intuu ku jirayna cay iyo lagwi iyo waxxun iyo maaragtaani aanan la iman xajka waxuu ka soo noqdaa buu rasuulku yidhi isagoo dunuub ka maydhan oo ka ah sidii maalintii ilmaha yar u ahaa ilmaha yar ee dhashay siduusan dembiba u lahayn ayuu xaajiga xajka laga aqbalayna waxa uu soo noqonayaa maaragtaana isagoo dembi ka ah sidii ilma yaroo iminka dhashay taasiir camal kastoo saalixa saameyn buu leeyahay silaturixin hadduu qofku qaraabadiisa xidhiidhiyana iyaduna saameyn bay leedahay man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsaa lahu fii atharihi falyasil raximahu buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka jecel in arsaaqada loo waasiciyo cimrigiisana loo dheereeyo loo barakeeyo qofkii rabow raximkaaga xidhiidhi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaad doon in arsaaqada lagu waasiciyo cimrigaagana lagu barakeeyo waa inaad qaraabadaada xidhiidhisaa waxaa kaloo taasiir cajiiba leh asadaqatu sirri buu nebigu yidhi sadaqatu sirri tudfi'u qadaba rabbi sadaqada sir loola baxee la saraystaa cadhada ilaahay bay baktiisaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam camal kasta oo saalixa qofka bini aadamka noloshiisa taasiir buu ku reebaa kadaalika walaalayaal taasiirta soonku leeyahay waa maxay waa lacallakum tattaquun bisha rabadaan dadka muuminiintu hadday ilaahay ka baqaan oo taqwadda ay ziyaadiyaan oo camalka saalixa ay ziyaadiyaan oo bisha rabadaan xubnahoogii jawaarixdooda sidii awalba ay xumaanta uga ilaalinayeen ay bisha rabadaanna ilaahay uga baqaan oo baqdinta alle ay sii ziyaadiyaan ay xumaanta iska dhowraan soonka waxay ka dhaxli doonaan taqwad bay ka dhaxli doonaan soonka maxaan ka soomanahay soonka waxaan ka soomanahay bisha rabadaan waxa weeyaan maalinkeega wixii ilaahay noo xalaaleeyey baan ka soomanay biyihii iyo baadkii iyo sawjadaadii xalaasha ahayd ee meherku kuu xidhay ayaa lagu leeyahay maalintii ha u dhowaane ka sooma qofka bisha rabadaan baa la yidhi amarka ilaahay jalla wacalaa qaata waa maxay amarkaasi ama muuminku wixii muxaramaada ilaahay kaa xarimay nolosha oo dhan nolosha kaloo dhan baa la rabaa qofka muuminku inuu ka soomo laakiin bisha rabadaan waa maxay maalinkeega waxaa lagu leeyahay biyaha cabbin cuntadii xalaasha ahayd ha cunin xaaskaagii xalaasha ahaydna ha la galmoon baa lagaa yidhi ha u dhowaan haddii markaa amarka ilaahay jalla wacalaa uu qofku qaato uu bisha rabadaan is-ilaaliyo waxaa ilaahay ku arsaaqayaa uu bisha rabadaan ka dhaxli doonaa in 11 bilood ee kale ama noloshiisa inta ka hadhayna waxa uu soonku raad ku reebayaa markaa wax laydha taqwad sida salaadda waa annakay ka soo hadallay ay qofka xumaantii iyo munkarka uga dhex reebayso uu xashkuna sabab u noqonayo qofka dembigiisa in laga dhaafo silaturiximkuna uu sabab u noqonayo qofka arsaaqadda in loo waasiciyo cimrigana loo barakeeyo hadduu qofku bisha rabadaan maalinkeegana uu ku dadaalo maaragtaana siyaama nahar hadduu ku dadaalo waxyaabaha mubaaxaadka ilaahay ku bannaaneeyey
ay ka mid tahay cunnadu, ay ka mid tahay acabku, ay ka mid tahay zawjadaada xalaashi haddaad ka dhowrsoonaatood ka joogsato, waxaa ilaahay kugu arsaaqayaa markaa bacda siyaam bacda hada shahr almubaarak wuxuu ilaahay kuu furayaa wixii kale muxaramaad ee ilaahay kaa xarimay oo dhan inaad ka dheeraato ilaahay kugu ilhaaminaya. Waa taqwad, taqwad baa laga dhaxlaa soonka. Laga yaaba dad badan oo muslimiina bisha ramadaan inay xubnahooda xumaanta ka ilaaliyaan oo xanta carabka ka ilaaliyaan oo ishooda daymashada xun ka ilaaliyaan oo laqwiga iska ilaaliyaan oo ficilka xun iska ilaaliyaan. Laakiin ramadaan markuu baxaan waxaa laga yaabaa inayna maaragtaana siday bisha ramadaan isku ilaalinayeen ay haddeetood isku ilaalinayeen. Calaamata alqabuul waxaa culimmadu yidhaahdeen calaamatu qabuulu alxasana الحسنة بعد الحسنة والإمام ابن قيم رحمه الله خير كهريت سميس إن لقى أقبل وحى الله قرتا خير كلو كوين بيلا هم مركز خير ككبح ذو كفرة سواء كوحى الله قد حلا نلش إنه كره بيس بدل فتربية وحى الله قصوا ما ين بادي بيكل يما هنا هذا الكحمة للربا إن لقى صوما مركزك بنت يدتك عفورة يعني إن لقى صوما للربا لقوا بيجا إن لقى صوما للربا من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. نك أنا كتجنب النبي يقول هذا الكحن إما لا يعني عيدا يكفتنك يحنت يمرقتان يمرقت بين لها قفك أنا كتجن يعمل كشرعه إنكري قفك أنا كتجن إلى هيدا كما لب النبي يقول إنه هراد يقعد قفك عزيز كدلو سدات بيها وقص وانتهت بعدك وقص وانتهي أي الله ربا إيش هادوين حمانتك صونتو oo dhagtaadu laqwiga ka soonto oo maaragtaana calooshaadu xaaraanta ka soonto oo gacantaadu xaaraanta ka soonto oo lugtaadu meesha xun ay maraysa ka soonto oo waqtigaagu meesha xun uu ku baxayo inaad ka soontaa laga rabaa. Waa fursad bishan, waa meel barakaysan, waa sir. Soonka waa sir Ilaahay addoonka ka dhexeeya. Abaalkiisana Ilaahay waa inoo qariyay, halka acmaasha kale saalixaadka sawaabkooga la inoo sheegay. سلادة أوكلة ما صلى البردين دخل الجنة ورسولك قف قال وضق قبوته كذا جنة وقال حج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة ونبي قال حاجك حجي حجك سكس وبار فلي أبا القدك لما لبو نبي قال إلا الجنة إلا السيم ويان. من قرأ عشر آيات سورة الإخلاص حتى يختمها بنى الله له قصرا في الجنة طبان جرنك آخرية سورة الإخلاص كبو نبي قال قصر با إلهي جنة ونساء. من صلى لله ثنتي ركعة ثنتي عشرة ركعة تطوعا غير الفريضة بنى الله له بيتا في الجنة لبي يتبرك عو سنة قفك مالين كيتو كذا إلى هاي أغلب جنة وقلسا لبدا صبح كهو الرئيسة يا أفر ظهر كهو الرئيسة يا لبدا ظهر كدن بيسا يا لبدا مغرب كدن بيسا يا لبدا عشاء كدن بيسا ورسولك يلي لبي يتبرك ركعة سنة قفك مالين تيتو كذا إلى هاي أغلب جنة وقلسا. من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنه نك مساجد الهي درتي ودسي اسغن الهي اقلب الجنه او غدسا انا وكافل اليتيم كهاتين في الجنه الما اغونا نك سو قاتاي اي كفاله قاده تربيتي سو وناجينا انغي نكاس جنده سداسن اسكو نحي رسول كويري. من قال سبحان الله وبحمده غرست له نخله في الجنه سبحان الله وبحمده قفك مريدا جئت مرا جنة الله غبرا من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة قفك طريق أمر أبو نبي قول إنه علم الدين صبرته طريق جنة إلهي أدي بيريا أعماشك رود الثواب قوك والله نوشيك جنة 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 اللي يري. لكن سونك مركا نغطي إلهي بالي فإنه لي وأنا أجزي به سونك أنيقا إسكالي أنيقا نعطونك كأبا المرين يا إلهي سونك أبا القيسة لما شيئين والله قريين نين ماذا حوينا أيا شغاله ودن كرقي أسو شغي يسند كاسو الربعين وصيو الجوائز وليا شغوي شغف عنايين قرك وحق ابتين رقاسي أبا المرين بلسين أيا الله يعلي كنت نبا الله يعلي كسوقات وي مادين وما دورنا ويداون إسا إذا عدي بجوكتا تي في بجوكا والله دوبا يعني markaas mid walba la siiyay abaal weyn baa la siiyay, mid gaadhi baa la siiyay, mid dul baa la siiyay, mid lacag baa la siiyay, mid mashaariic baa la siiyay, mid raggii kamid abuu madaxweynuhu markuu ninkii hadal qaaday buu yidhi kan miyaa hebel hebel soo maahayn ha
hebel hebel isaga halkan lagu siin maayo waxa la siinaya si gaar ah loo siinay waradu halka soo fadhiisay buu ka yidhi ka waraba ninkaas waxa ragga la siiyay soo wax ka weyn la siin maayo hadhow tola ninka marka magaalada lagu arko ka waran sida loo ixtiraami doona waxa la oran doonaa ninkani waa nin khaas ah waa ragga madaxweynaha wadanka ugu dhow buu ka mid yahay ولله المثل الاعلى صلاه مركي لين نو شيغي لين جنان لو هدايا المسكين نكي ديسن اقل با جنان لو غديسيا لين علمي لا شيغي جنان لو هلي لين القران كي جنان لو هلي لين الهي جل وعلا و هو ليه هي الصوم لي وانا اجزي به صومك انيغا اسكل انيغا انا دونك كا ابال مرين باي لهي حلو قري صومك ابال كيس لانه وسر وعباده سريه الهي هذيكم باسدنا صومنتا laakiin salaadina tukaneeso dadko dhan baa u jeeda quraan inaad akhriyeeso dadko dhan baa ku arkaya xashka inaad tagtay waa lagu arkaya masjid geebal baa dhisi baa la leeyahay hebal waa talib cilmi baa la leeyahay hebal agoon tu fiican yahay baa la leeyahay hebal waa saaxibu salaaba la leeyahay hebal waxa jiyay baa xashka inaad tagtay waa lagu arkaya laakiin inaad soomanta hayse ilaahay ma inaad kala kumar geeso wasir baynaka wa bayna allah madam sir yahay soonku adiga ilaahay naga dhaxeeyana abaalkiisa iyo thawaabkiisuna waa sir maalin buu adoonku farxi doonaa buu rasuulku yidhi yowmal qiyaama markuu ilaahay la kulmo laqiya bi sawmihi farxa bi sawmihi buu rasuulku yidhi markuu adoonku ilaahay la kulmo maalinka qiyaamaha soonkiisi buu ku farxi doonaa abaalkiisa markii la tusu farxi doonaa fabishani wa bil adu barakeysan weeyaan وابن قبوليات با اولى سعه امه النبي محمد حبين كسو بشار رمضان كمدا وحو النبي نو شيغي ان الهي اوليه ادمه النار تخريو ان لله عتقاء من النار في كل ليله وذلك في كل ليله ابو النبي يقول حبين كستي وحا الهي وهات ادمه النار تخرينا وابش ان حريستا دد بعد ما درك حساب 12 كاد بلود مساجد انا سو غلين وبش الهي مسكيت سو غلين ما دعدو لا دعدو dad badan bishaar Ramadaan bay kala wareegayaan kala wareeg noloshiisu dhan bay Ilaahay kala wareejin waxa laga yaabaa awalin uu macaasi iyo qaflad ku jiray laakiin bishaar Ramadaan qaabilkay soo qaabishay ee isaguna uu soo qaabilay ayaa Ilaahay tabaaraka wa ta'ala u soo noqday adoonkiisi markaaba Ilaahay u furaya albaabada raxmada Ilaahay u furaya albaabada acmaasha Allah furaya salaadii buu xafidaya soonkii buu xafidaya quraankii buu xafidaya akhlaaq di soo dhanba ilaahay bishaar Ramadaan ku bedelaya wa bil adu barakeysa barakadeeda waxa kugu filan sharaf wa bisha quraanka kariimka ilaahay soo dajiyay weeya shahru ramadaan alladhi unzila fihi alquraan inna anzalnahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin wa bil habeen kamida bishaar Ramadaan ayaa ilaahay quraanka kariimka laga soo naqliyay min lawhil mahfuz bay ka soo qaadeen malaa'igtu ila bayt al-izz wa samada ad-dunya ku yaala min bayt al-izz na quraanku ka soo dagay ila samaa'i ad-dunya saddex iyo labaata sana quraanku ku soo dagay suuradii ugu horeysana waxay ahayd iqra aayada ugu dambeysana culimadu waxay ku sheegaan wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudlamun aayada ugu horeysana waxaa laga bilaabay waa li ta'rif ilaahay ba nabigiisa isku baraayo ole اقرا باسم ربك الذي خلق ايه ده ugu dambeysana waxay noqotay wataqu yawman fihi turja'una ila Allah kabaga balaleeyahay maalin ilaahay kas cabsada oo macaasida iyo munkarka xumaanta kan joogsada maalin baa imani doonta ilaahay aad xaqiisa u noqoni doontaan oo naf walba waxay adweeda ku soo qabtay ilaahay hortiisa laga abaal marin doone iyadoo aanan la dulmin lagu xad gudbin bisha Ramadaan waa xal doonaya dadka muslimiinta inay ka bartaan iimaan iyo taqwa iyo tarbiyad caafimaadka ku ziyada iimaanka ku ziyada cibaadada ku ziyada quraanka akhriskiisa ku ziyada waxaad arkaysaa bisha Ramadaan sida quraanka loo akhriyay bilaha kale looma akhrin karo waa bisha quraanka sida daraadeed war walaal muslimow maalinteedana hurdaha ku gaabsan habeenkeygana soo jeed inuu kugu dhaafin dad badan baad arkaysaa muslimiina maalinkana way hurdayaan habeenkeygana way soo jeedayaan
waa fursad ilaahay nasiiyay xataa waxa ku taala kutub taariikh culimadii hore islaamku bisha ramadaan qarkood cilmiga ummada ay barayaan intay yar joojiyaan bay oran jireen bishan waa bisha quraanka quraanka akhriyeenaa ee bacda ramadaan haynoo haato ragii 11 ka bilowd ummada cilmiga barayay ee quraanka tafsiirkiisa barayay ee xadiidka nabiga tafsiirkiisa sharxiisa barayay ee fiqiga ummada barayay ayaa oran jiray bishan waa bisha cibaadada weeyaa waa bisha ilaahay loo dhawaanayay waa bisha quraanka la akhrisanayay nin sheekho maalin alga ka hadlay wuxuu yiri imaam shaafici raximahullah waxaa laga sheegay buu yiri inuu labi saddex iyo lixdan jeer ayuu quraanka bisha ramadaan khatimi jiray baa layidhi labi iyo lixdan jeer habeenkeena mar buu khatimayay maalinkeena mar buu quraanka khatimayay hadu maxaan anu maxaan akhriyaa aduse maxaad akhridaa waqtigeena halkuu ku baxay maanta waa fursad kal dambe inaad heli doonta lama garan karo way ku soo martay laakiin hurdada inay kugu dhaafin maalinteedu habeenkayguna soo jeed inuu kugu dhaafin iyo sheekay maalaayacni maalinkana masaajida camir oo qur-aanka akhri oo dikriga badi oo cilmiga culimmada ka baro oo xalaqaadka fadhiiso oo ummadda baraaruji oo ziyaaro dadka xagga ilaahay ugu yeer habeenkeegana qiyaamkeegi iyo taraawiixdeedi iyo qur-aankeega u kac والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا إلى حيره وإن الله لمع المحسنين والذين جاهدوا فينا كو حقيقة أسود دالبا إلى حيره دريق يدي لنوص ومريبا أفرنا إلى حيره إسلام نماذا إلى حيره كو قد يقي أذيك لكن مسلم قمنا نغطو أذيك دذلك أغا كو حرمتا إسلام نماذا واحد يدي لحي كسيي إلى حيره دينة إسلام كادلي laba waalid oo muslimiina dhexdoodana ka soo saaray laakiin muslim qumana toosan inaad noqotaa dadaalkaaga ku xiran tahay lidalika mujahada ilaahay naga dalbay mujahado jahadu fiina ku xaqeega u soo jihaadaba ilaahay kitabul fawaid ibn qayyim raximahullah wuxuu ku sheegay niba ninka uu ka jihaad badan yahay ayuu ilaah ayuu ka hidaaya badan yahay fardu cayn waxa jihaadka ugu fardu caysan waxa weeyaa waa naftu lala jihaado shaydaanku lala jihaado adduyadu lala jihaado hawada naftaadu lala jihaado afartaasi in lala jihaada waa fardu cayn calaa kulli muslim afartaa jihaad ninka soo dhaafay ayaa ilaahay macrifadiisa dhadhaminaya ayaa cibaadadu u dhadhamaysaa ayaa qur-aan ayuu qur-aanku u dhadhamayaa ayaa masaajidda fadhigooguna u fududaan doontaa ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah alhaadi hidaayadda ilaahay baa haya laakiin asbaabu lhidaaya waa maxay masaajida camir innama yacmuru masaajid allah man aamana billah walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin asbaab alhidaaya waxaa ka mid a inaad masaajida camirta oo salaadda oogta oo zakada bixisa od ilaahay ma in cid kale aanaad ka biqin sifaadka qofka laga helabaa ilaahay yidhi facasa an yakuunuu min almuhtadiin waxuu mudan yahay qofkaasi inuu ka mid noqdabaa ilaahay yidhi kuwa hanuunsane la hanuuniyey asbaab alhidaaya waa masaajidka camir xaggaad u bixi tacliiqiinu wuxuu ahaa qabla alkhudba laakiin culimmada anigaa ku yidhi waa jumca waa ramadaan xaggee la tegi wixii khayr ilaahayna soo dhex marayeen ummadda ha loo sheego ummadduna dhagaheega ha u furto ilaahay qowlkiisa ha maqasho man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayru min mala'ihi addoonka keligii xasuusta baa ilaahay yidhi aniguna keligay baan xasuusanayaa addoonka jamac igu dhex xasuustay igu dhex weyneeyana jamaca uu igu dhex xasuustay jamac ka khayr badan baan ku dhex xasuusan baa ilaahay yidhi alaan hadda ilaahay baa ina hadal haya innaka fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun baa ilaahay yidhi xasuusta ana waa ni xasuusanayaa insaan daciifa oo miskiin oo faqiira markuu ilaahay xasuusto ilaahay jalla wacala wuxuu kugu xasuusanayaa maca sifaatihi jalla wacala kama yaliiqu bijalaalihi buu kugu xasuusanayaa
إلهي هن أمان إلهي هن حسوسنا هن كشكرنا هن سكبر أرجنا هن برنا باهدين إسكا هنو شاقنا إسكا إن نقول ما ركتاني وطوبوا إلى الله جميعا لما أنت نسوا وضنقض بإلهي لي من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه أدعاد أنت إن كسوا نغن قلبين كيسوا نغضى با إلهي لي إساقا نوارو نغن يا با إلهي ونسوا نغن يا تدري بري ما وقت عين أدعاد حاقا صوب حيائك لأي نطوب إلى الله عز وجل بشي بركة سنيد ما كجرنا وبشي توبدا وبشي نار كحرينتا وبشي دم بدافكا وبشي رزق مومك للزيادين وبشي عفسكا dadka muslimiinta waxaa laga rabaa bisha in ay ku dhexdoodo iscafiyaan ilaahayna caafis ay weydiistaan ilaahayna ay u noqdaan ilaahayna ay naxariis ka dalbaan haddii walaalka aad caafido adigana ilaahay baa ku caafin reer bani israayila oo ilaahay uu dhaqaale siiya jiray oo qani ahaa laakiin wuxuu ahaa musrif musrif oo israf ninkaas naftiisa uma fiicnayn oo macaasibadna walo nicmeeyay awlaad baa ilaahay siiyay arsaaqad baa ilaahay siiyay caafimaad baa ilaahay siiyay maca dalika haddana wuxuu ahaa nin caasiya buu ahaa laakiin sifa cajiibuu lahaa sifadiisu maxay ahayd dadka ayuu lacagta amaahin jiray marka kii soo celiyay xilliga lagu ballamayna uu ka qaadanayay ka ballanta ii biri yidhaahdina ballantu u kordhinayay ka keeni kari waayena uu iska cafinayay maalintuu dhimanayay buu nimadiisa u yeedhu yidhi aniga ilaahay aabba waa ii nicmeeyey laakiin nicmadda ilaahay waan ku kufriyey waxaan ilaahay la hortegayo iga horreeyo khayr aan uma garanayo yaa ma garanayo wax khayr oo iga horreeye aabba dadka sidaan ula tacaamulayo ula tacaamula buu yidhi daymiya ka deynka soo celiya xilliga lagu ballamayna ka qaata ka deynka soo celin kari waayana ka cafiya ka ballanta noo biri yidhaahdana mawcidka u biiriya maalinku u dhintay ayaa ninkii ilaahay la hor joojiyey ilaahay baa yidhi soo saara ii keena addoonkaas markaasaa ilaahay yidhi addoonkaan u nicmeeye ma tihid haa waan ahay addoonkii baan ahay maxaad la timid maanta agteeda aada soo dhigatay waxba mujrim baan ahay daalim baan ahay faasiq baan ahay musrif baan ahay mutrif baan ahay waan israaf markaasaa ilaahay jalla wacalaa ku yidhi miyaanad ahayn addoonkaygii addoomahayga dayminayay ee sidaa ula tacaamulayay maad ahayn waan ahaa addoonkaygii miyaanad ahayn maalintuu soo dhimanayay wiilashiisa kala dardaarmee yidhi ka daynka soo celiyana ka daynka soo celiyana ka qaata ka mawcidka noo biri yidhaahdina mawcidka u biiriya ka soo celin kari waayena iska cafiya addoonkii innimadiisa sidaa kula soo dardaarmay in addoomahayga ula tacaamulaan adigu ma tihid haa waan ahay ana waan ku cafiya jannada galbaa ilaahay yidhi والعافين عن الناس والله يحب المحسنين مالين كستو اسنين ابو نبي قريه مالين كستو خميسة ايا اعماش اضامدو اي سميين واناكسن الهي الله هرقيا يا اضام كستي و الهي عبادت يسان عدك للو ذا جن دن بيك كدع الهي و اصور دافا الا لبا اضام بو رسول قريه لبا اضام لبا اضام دن بيك وقال لما دافو عمل كوغن الهي يرتي سن لغو مفرو ilaahay wuxuu yidhaahdaa labada camalkooga u celiya dembigoogana ma dhaafayno ilaahay dhexdooda ka heshiinayaan ee dhexdooda islaax ka ridayaan mooyaane kaanat baynahuma shaxnaabu nabigu uri laba addoonoo dhexdooda cadaawtinimo iyo buqdi iyo isnacayb dhexdooda uu ka jiray camalkooga ilaahay jalla wacala loo geyn maayo dembigoogana dhaafi maayo celiya buu ilaahay dhaa kuwa camalkooga ha ii keenine ilaahay se saamaxayaan iyaka dhexdooda walaalayaal bishan waa bisha cafiska waynaan inagu sacafinaa waynaan isku naxariisannaa waynaan noqonnaa sida ilaahay sidii nebigeennu yidhi almuminu lilmumini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda muminku muminka kale wuxuu ku yahay dhis muminiintu sida dhagaxda dhisku ay dhagaxba dhagax ugu haysto ayay muslimiintu isku haystaan waa isxoojinayaan waa isku kaalmaynayaan waa isku naxariisanayaan waa isku damqanayaan waa is asturayaan addoon addoon walaalkii adduunka dusheeda ceeb uu ku arkay uma qariyo ilaa hadduu asturo buu nebigu yidhi isagana maalinka qiyaamaha ceebigiisa ilaahay asturaya walaalkaa ceebtiisaad maanta qarisay maalinka qiyaamaha banka qiyaamaha khalqiga lagu fadeexadayn doono
ayaa ilaahay ceebtaada ku asturi doonaa. Addoon muumina ayaa ilaahay u yeedhi doonaa, u soo dhaweyn doonaa ilaahay raxmaddiisa iyo sadrigiisa ilaahay huwin doonaa. markaasuu ilaahay odhan doonaa, addoonkii hebel hebel ahaayee dembiga badnaa ma tihid? markaasuu leeyahay haa, ma garan dembigii maalintii halka iyo halka iyo halka aad ku samaysay, ma garan? markaasuu leeyahay haa haa haa. markaasuu rabbulcizza odhanayaa, adduunka dusheedina waa ku asturo, cidna kuumaa sheegin, maantana dembigaaga waan dhaafee, kitaabkaaga gacanta midi ka qaado, sucaal odhan doonaa. has xidhiidhinno, waa bishii dadka muslimiinta la doonayay inay sidii hore si ka duwan ay iskaga warhayaan, isku damqadaan, is-afursiiyaan, afurka iskugu yeedhaan. haa, ninka walaalkii timir ku afursiiya buu nebigu yidhi ajarkii siyaam ku qaadanayaa. haddaad timir haynin, ka basho biya waad heli kartaa, biyo ku afursii walaalkaa. kalimatu tayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqad. salaanta faafi, afsu salaam, waatcimu aacaam, wasilu larxaam, wasalluu billayli wannaasu niyaam, tadkhulu ljannata bisalaam. waxau nebigu yidhi war salaanta dhexdiina faafiya, dadkana cuntaysiiya, rixinkana xidhiidhiya, habeenkii dadku markay hurdaana kaca oo tukada, jannada rabbigiin buu nebigu yidhi nabadgelyaad ku galaysaan. yaa meeshaa walaal kulligan inaan iscafina soo diyaar umanihin insha allah. yaa ma iscafinay? yaa ma iscafinay? maysa saamaxnaa dadka walaalaheen? haddaad walaalkaaga muslimkaa waxtar u yeelanayn, sharkaaga ummadda ka hayso. takufu sharaka can innaasi sadaqatu minka, buu nebigu yidhi sharka ilaahay kugu abuuray oo ummadda aad meel kala fadhiisataa sadaqad bay kuu tahay, buu rasuulku yidhi. haddaad waxtaray waxtar haddaad ummadda u yeelan weydo waa inaad sharkaaga ummadda ka haysataa. bishaas waa bishii ducada la aqbalayay. han isku ducayno ummadda, hanu ducayno muslimiinta caalamka islaamiga khaasatan, hanu ducayno gaaladana ilaahay intii hidaayadda ugu talagalay ilaahay inuu albaabada hidaayadda u furo, hanugu ducayno wixii shar wadana sharkooga ilaahay gudahooga inuu ku celiyo, han ku habaarnayo kana ilaahay. wixii khayr wadana baan leenahay khayrkiisaas uu kaalmee, wixii shar nagula soo maqanna ee muslimiinta dhexdooda dhib iyo xumaan dhexdooda ka wadana ilaahay sharkaa uu nagula soo maqan yahay gudihiisa ku celiyo insha allah. soo ku ducayn mayna sidaas dadaalka diinta zamankan waa zaman waxaan ku jirnaa adag baan ku jirnaa adag. khayr kaa badan mise shar kaa badan? baligi jawaaba magaaladiina dadka khayrka dadka khayrka badan la ini kaynii badan allah ini ziyaadiyo. runtii jamaacadadu markay magaaladeena booraba soo maraan inuu yimaadaan waxaan ilaa ka warrama magaaladii waxay dhahdaan magaaladaa sida qur-aanka loogu dhiganayay masaajidana loo camiraayay meel lamida manu arag bay dhahdaan. khayrkaasaa laynagu sheegaye allah ini ziyaadiyo aamiin dhahda. laakiin khayrka maan la fadhiisanaa mise ummaddaan gaadhsiinaa? yaa tuulooyin waxaa jira markay jamaacadadu ay mareen imaamka keliya salaada subax uu ka tukado, imaamka keliya bas. dadkii mi waa wada muslimiin ma soo kaceen salaadii subax. khayrkaas aan haysanno waa inaan ummadda kalena aan ku deeqnaa, waa inaan ummadda u gudbinaa, waa inaan ummadda u naxariisanaa. soo diyaar manihin sidaas? allah inagu anfaco, dembigeenana allah ha dhaafo. dad walaalaheena oo muslimiina oo dhallinyar iyo odayaal intaba leh ayaa nool iyaala maaragtaana majmaca loo nooga duceeyay. waa maalin jumce, jumcuhuna waa saacata alijaaba ku jirta, waa maalin jumce oo bil rabadaane dhammaantood insha allahu tacaala ilaahay muraadkooga macsiye lahayn gacanta migdi inuu ka siiya. maxaa tidhahdeen? allah siiya dhaxda. wixii naga bukana allah shaafiyo, wixii buka allah shaafiyo. qof kastoo muslim oo kurbeysana kurbada halka uu ka kurbeysan yahay allah ka qaado. mid kastana muraadkiisao macsiye lahayn gacanta midiga allah ka siiyo. dhallinyarada wiilal iyo gabadhaba allah inoo hadeeyo, innakana dembigeena allah inoo dhaafo, diintana allah inoo macaaneeyo, salaada allah inoo macaaneeyo, qur-aanka allah inoo macaaneeyo, diinta barashadeedana allah inoo fudaydiyo. kuwa diinta u dadaala ee ku dhaqma ee ku camal falee diinta danaya allah inaga yeelo. amniga iimaankana allah inoo ziyaadiyo. maalmahana roobkiiba roob la'aan baa jirtee, roobka allah inoo furo. ilaahuw naxariistayada, ilaahuw naxariistaada nagula tacaamule, afcaasheeda ilaahuw nagula tacaamulin. sida aan nahay hadduu ilaahay nagula tacaamulayo adduunyada inaan joogno xaq uma yeelaneen, laakiin ilaahay wuxuu nagula tacaamulaa sida isagu uu yahay. ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roobkana ilaahay noo furo, uu rays samada roob khayr badan allah inaga siiyo, dhulkana rays
barakaysan Allah inooga soo saaro amni imaankana Allah inoo ziyadiyo dalkeena nabadgelyadiisa Allah inoo sii adkeeyo dadka muslimiinta midnimadooda muwaafaqada Allah u ziyadiyo meel kasta ee muslimiintu joogana kurbada saaran Allah ka qaado cidhiidhiga Allah ka faydo wixii kurbada kurbada kurba ka kurba haysatoona Allah ka qaado diinta iyo daacada Allah inoo macaaneeyo soonkeena maqbuul Allah ka yeelo.